saaka 12:15 iyo 5:20 daqiiqo qiyaastaydii ayaa magaalada waxaa ka qarxay dagaal aad u xoog badan si gaar ah inaa bariga marka dagaalka inta badan dagaalada laascaanood ka dhaca ee faxan oo inta badan waxay u badan yihiin waxyaabaha ugu muhiimsanee aad marka ugu horeysa aad fahantaa waxaa ka mid ah in durbaba magaaladu ay aad ay u garacaan ciidamada maamulka Soomaaliland. Dabadeedna dagaalkii markii horena waa la filayay maadaama shalay aanu dagaal dhicin, laakiin maalintii ka horreysay uu dagaal xoog leh magaalada ka dhacay. Dabadeed intaa wixii ka dambeeyay Farxan, xaaladdu waxay iska noqotay dagaalkii caadiga ahaa ee dowladda la wada garanayay. Dhinaca bariga, haddii aan tilmaamo oo goojcad oo ku taala waqooyi bari aana saldhigga ugu adag ee hadda ciidamada maamulka Soomaaliland ay si weyn uga fara adeegayaan, marka halkaasuu dagaalku xoogiisu ka socdaa. Qiyaastiina ilaa iyo 4 kilomitr ayuu magaalada u jiraa, laakiin magaalada da waa buuralay. Marka halkii salaan xabad oo caaka ama dashiiko oo la rido waxay u dhawaaqaysaa qeyb caadi ah. Marka aad bay magaalada u duqeynayaan. Mararka qaar waxaan maqlaysaa in hoobiyaal magaalada lagu garaacayo gaariyaasha oo kaleeto. Marka dagaalku aad buu xoog yahay, waana mid la filayay ama aha mid aan la filayn. Xalay oo kaleeto magaalada waa laga dareemayay saansaantaas iyo dagaalkaas hawlihiisa waa laga dareemayay. Marka magaalada laascaanood oo runtii in ka badan 190,000 oo qof ay ku noolaayaan, kolley hadda khasaaraha ay saraakiishuna telefoonada kama jawaabayaan maadaama dagaal ay ku jiraan, waase ogaan doona wixii ka soo baxay. Laakiin waxaan ku sheegayaa in magaalada dagaal qarar uu ka soconayo, marba marka ka dambeysaana ay duqeymaha si gaar ah magaalada lala beegsanaya ay kordhayaan Farxan. Marka laga soo tago duqeynta magaalada ka dhacaysa, iska horimaad toos miyaa jira oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo dadka deegaanka? Dagaal toos ahaa socda. Mararka qaar waxaad maqlaysaa dee ambalaasyadii magaalada mararka qaar mikrofonaha la qaataa oo waxaa la yiraahdaa balhal la taxadiro maadaama ciidamada maamulka Soomaaliland ay si weyn u garaacayaan magaalada. Mid kale waxaanow dagaalkan markii hore labada dagaal u dambeeyey kan maanta iyo kii hore waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee magaalada ka dhacay. Haqiiqdii aniga intuba waa joogay dagaalka hadda soconaya Farxan ilaa 60 kilomitr buu ka soconaya waqooyiga, tusaale Tule Samaka, Baare, Cadaye, dhulkaas oo dhan waqooyiga xigo oo dhan. Hadda dagaalku hadda waa uu ku fiday ilaa 60 kilomitr buu dagaalkii jiraa, inkastoo hadda saaka aanan xaqiiqdi karin, laakiin waa meel ciidamadu isku hor fadhiyaan. Dagaalkii kan mooye kii kan ka horreeyeyna khasaaro xoog leh labada dhanaab uu ka soo gaaray. Marka saaki khasaaraha rasmiga ah aad maqashay duqeynta iyo dagaalkaba maxaa intay dhihiin? Farxan, aad baad u mahadsan tahay. Dee dagaal baa soconaya oo dee qof telefoon kaa qabanaya waa yar yahay. Tusaale ahaan baaxada caafimaadka oo kaleeto, saraakiisha ciidamadoon aqaano, inta badan dee telefoon ma qabanayaan sababtu waa dad dagaal ku socda. Khasaarana dee hadda dagaalku waxa uu soconayaa hal saacibar taqriiban meelahan ayuu soconayaa. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.